waa kulan lagu taageerayo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiye Yasiin Haaji Samatar oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garwadeenka ahayd kulankan lagu taageerayay Sacdiye Yasiin oo dhawaan loo doortay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay kulanka, waxayna sheegeen in Sacdiye xilligan ay mudan tahay in lala shaqeeyo loogana fadhiyo in ay la timaado waxqabad wanaagsan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii ka hadal jeediyay kulanka oo ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Xaji Gabale. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo kuna guubaabiyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siday ugu guuleysatay tartankii ay gashay oo runtii ahayd taariikh lama iloobaan ah. Role model u noqonaya gabdhaha Soomaaliyeed in ay heli karaan hawl kasta iyo jagal kasta oo ay hamiyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan halkaa ka sii wadno insha Allahu tacaala, oo aan u dabaaldegno guulo badan oo aan gaarnay iyo horumar badan oo aan gaarnay, oo dhaxalsiin doona jiilasha soo socda inay ku dhiiradaan horena u qaadaan dariiqa adag ee xanafta badan ee ay soo mareen hogaamiyaasha gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaaliya ha guulaysato, ummadda Soomaaliya ha midowdo, gabdhaha Soomaaliyeed ha gaaraan himiladooda fog insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyeynaynaa walaashay Sacdiye Haaji Yasiin Samatar oo kursiga koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka ka noqotay gudoomiyaha koowaad. Hambalyo kulligayga isku hambalyeynaynaa. Waxa kale oo hambalyeynaa idinka aan ogeyno u diraa anniga baarlamaanka sanadkan gabdho haddana waa ku yarnahay. Waxaan hambalyeynaa xildhibaanada dhigeen oo ragga ah oo Sacdiina la doortay. Waxaa kulligan marka soo joogteen hambalyo xildhibaano, waayo gabdhaha kaligood ma ahayn Sacdiye kuma filneen. Waa ogtihiin gabdhaha intaan ku joognay sanadkan goobta, laakiin waxaa garab na siiyey xildhibaanada saaxiibadeena ah oo ragga ah. Idinkana waxaa leeyahay guusha Sacdiye waa guushiina. Hambalyo kulligiinu isku hambalyeyno, waa idin hambalyeyna, idinkana waan idinku mahadcelinaa doorashada gabadha walaasheena xildhibaanada nala doorateen. Maanta waxaa isoo wakiilatay oo aan meeshan aan u taaganahay agaasimo Anise Xasan Rooble Elisabetta oo ah waaxda xaquuqulisaanka. Muhiimadda meeshan usoo istaagay waxay tahay dadkii iigu horreeya ka hadlay dhammaan in gabdhaha Soomaaliyeed maxay ahayd oo fursado fiican ay helaan inaan Sacdiye aan ugu hambalyeyno heerkan wanaagsan oo gaartay, iyo inaan codsiyo aan u jeedino in ay nala shaqeyso wax kasta oo siyaasadda ku xiran. Annaga haddaan nahay wasaaradda gaashaandhigga, waxaan wadnaa olole ah in gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan qoontadii ay ku lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed. 8 Abriil 2022 maalin taariikhda noo gashay ahayd, sida ay taariikhda noogu soo galeen haweenko inta waddanka Soomaaliyeed ay doorasho ka dhacdo aan loo ogolaan jirin inay codeeyaan oo loo diiday inay ka soo baxeen maalintaas mugdiga, maalin taariikh ahayd ay doorasho galeen. Waxaa kaloo taariikh ahayd in gabar Soomaaliyeed 69-kii ay u carartay xildhibaannimo inay hesho, ayadana taariikhay ahayd aan soo marna. Waxaa kaloo taariikh ahaa iyadana golihii dhexe ee ugu horreeyay ee baarlamaan ama xildhibaan ugu horreeyay inay ahayd iyadana waqtigii kacaankii oo xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed inay gabdho ku jireen golihiisa dhexe oo golaha shacabiga oo kale ah, iyadana taariikh lasoo maray ahayd. Halgankii iyo dagaaladii gabdhaha awooday ka qaateen isay Soomaaliya u badbaadiyeenna sidaasoo kale ay taariikh u ahayd. 8 Abriil 2022 marka inay gabar xildhibaan ah ay noqoto ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka, taariikh weyn oo aan la iloobi karin waay. Yaa suurageliyay? Aniga ma aaminsana inay gabdho suurageliyeen. Ragga walaalaha ah oo saaxiibada ah oo xildhibaanada ah aa suurageliyay inay u codeen. Taasna waxaa tusaale ka noqonayso muxuu ahaa haddii gabdhuhu ay codaan lahaayeen keli ay siin lahaayeen inuu nambarkuba yaraan lahaa, maadaama gabdhuhu ay meesha ay ku yaraayeen. Marka waxaan u habalyeyno inay saas noogu hiiliyeen ragga. Maanta wixii ka bilaabdan inay sidaasoo kaleeto wax kasta oo haweenka ku shaqa leh ay ugu hiiliyaan inaan ugu hambalyeyna, aana ka codsana, aana ku sugeynaa
أنا جرب إنا أونهاي رجع سومالية وعدين وفهمين إنا جرب أونهاي أنا جنا واسيع عدين إنا أنا جرب أونهاي. وقدم بنتي وزير كوزارة دهوين كحكومة فدرال كسومالية حنيفة إبراهيم محمد حابس ذي وكلن كسوق بجبيسية يا شيكتية إن وزارة دهوين كمرو لباي وتاجنتها هي إن هوين كسومالية ده هلانا حق أي ليهين إكو أدنى قند دهوين كبرلمان كفدرال كسومالية وحي تلمامتي إن سعدية أي متليسو دور كهوين كسومالية ده لوجنا فرديو إن أي لطيمة دو حقبض ونعكسن. وحيلا مهدي سائل حلوانا الصوماليات أي آد نوغوهي ليا أي أدكول السيين قدومي السعدية لماان حلوانا دي قول على الشعبك أو حلوان السعدية أو عضيي انتي عن أو عضيي بوي مهد سينهين أيان لايه هاي أبال أيان أوهينا وحان بقادين أيا حلوان السعدية قدومي كوحيين كوبات قول على الشعبك أورنتي قاتي قوان كي سينما له كو ديرتين اسكو شرحضو سي أدقنا أولو بنقريسي runtii lobbying keda wuxuu aha lobbying aad u sareeyo in qof qof ay xilbanaanada u gaareysay in inta badan gabdhaha waxaa lagu hantaa in aan markasta dumarnimo wax laygu siiyo aan ku doono oo aan la iimaanin ficilkii wax lagu heli lahaa laakiin gudoomiye saadiyo way soo bandhigtay ficilkii wax lagu heli lahaa sidaas ayayna ugu saamaxday in loo doorto gudoomiye ku xigeenka koowaad golaha shacabka oo macno weyn noogu fadhiyo oo ahna markii ugu horeeyay oo gabar een Soomaaliyeed ku guuleysato gudoomiye ku xigeenka koowaad een waan u hambalyeynaynaa xilmaanada golaha shacabkana een oo doorteena een waan iyagana waxaan leenahay waa maasantiin qondada haweenka ee 130 ayaana ilaa iyo iminka la dhameystirayna waxana haweenka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujinayaan qondada haweenka ee la xiriirta 130 Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.